weli waxaad dhegaysanaysaana laanta afka Soomaaliga ee VOA meel kasto aad naga maqleysaana galab wanaagsan ayaan idin leenahay shaki kuma jiro in Soomaalida maanta ay habluhu leeyihiin qiimo ka duwankii loo saariyay waqtigii Soomaalidu u badnayd reer guuraaga waliba waxa taariikhda casriga ay ka marakacaysaa in gabdhaha Soomaalidu ay meel kasta kula baratameen ragga dhigooda ah oo xitaa ay meelaha qaar wiilasha kaga horeeyaan waxaana xusid mudan in sanooyinkii 20-ka ahaa la soo dhaafay ee Soomaalida intooda badan ay ku jirtay qax iyo kala guur ay marag ma doonto noqotay waxtarka gabdhaha foojignaantooda iyo ka fakarka ehelka wax u tarista gaar ahaan marka ay noqoto waalid u nugeelka iyo naxariista markii baahi ay jirto laakiin sidoo qoraaga Axmed Faarax Cali idaaja ku sharaxay barnaamijka iyaga maanta ee dhaqanka iyo hidaha gabdhihi Soomaalida ee hore sawirkaas ka duwan ayuu dhaqankeenii dhalsiyay degaystayaal abbihi Soomaaliyeed ee hirmiiga ahaa wuxuu farxi jiray markii ay afadiisu wiil umusho hadii si ay gabadhi u dhalato uu qawadi jiray wuxuuna isu qaadan jiray nin dib u weeye aan dheefi u soo hoyn taasi sasina Soomaalida gaar uguma ahee waxaa la wadaaga ummada kale oo ku dhaqan dalal ku kala yaal qaaradaha Afrika iyo Aasiya waa dhaqan fac weyn oo Islaamka ka hor Carabtu iyo jasiiradda ku noolayd dhexdeeda si aad uga hirgalay muddo dheer ayaa waxaaba hiddo u ahaa aabo waliba gabadhii u dhalata inuu nolosha ku aaso tii oo soo eegaysa lagana yaabo inay u ilkacadaynayso iyada oo faraheeda curdanka ah garkiisa kula jirta dhaqankaas naxariista daran sababihii ugu wacnaa waxaa ugu weynaa iyaga oo ka baqi jiray gabadhu bari ka maalin intay garcato inay reerka ceeb u soo jiido soomaalida reer miyiga ahayd sababo aan taasi ku jirin ayay gabadha iyagu ku qawadi jireen kuna naci jireen madaxa qoyska oo aabaha ahi wuxuu kol walba ku taami jiray inuu garabkiisa ku arko cid la qaybsata howlaha adag ee miyiga ka jira sida ku dagaalanka daaqa iyo biyaha dhicidda geela iyo dhicintiisa sahanka geediga aroorinta xoolaha fulintooda iyo shubaashooda cid hadduu gaboobana uu ku hadlayn karo sida iska cadna howlahaasi ma aha kuwa ay gabadhu wax ka tari karaysay inkastoo ay jireen qaar kale oo qabashadooda iyada uuni ay ku fiicnayd sababtaa ka sokow waxaa iyaduna jirtay tu kale oo gabadhu kolkay dhalato aanu qoysku u soo dhoweyn jirin waxay ogaayeen markay guursato inay reero kale ka mid noqon doonto oo xoog iyo xirib wixii uu eebba ku uumay ay iyaga ku biirin doonto sidii ay u badnaydna maalinta ay aqal gasho ayaa reer aabaheed iyo iyada isugu dambeyn jirtay kolkolka tirada yar ee ay ku soo noqotana waxay ka soo doonan jirtay dhibaat ama kaalmo kale oo ay u geyso ninkii guursaday iyo caruurtii ay soo dhaleen taana waxaa markaati u ah hooyadii uurka lahayd ee lagu yiri Heblay da'dan armaad gabar sida markaas bay heestan ku jawaabtay iyada oo garowsan waxa su'aasha loola jeeda iyo fikradaha ay xambaarsan tahay waxay tiri dhibaay gabar dooni maayo dibkeedi iyo dhiga xirkeeda ninkii ma dharaaranteeda dhibaad soo doonadkeeda dhinaca kale gabadhaas wiilka ay waraalaha yihiin isagu tubtaa ma maro kolkii uu barbaar noqdo iyo xilliga uu doobka yahay mar walba isaga ayaa cidda ciidan u ahaan jiray howlaha adag oo idilna isaga ayaa odayga ka xigsan jiray markii uu reer yeeshana waxay u badnayd aqalka aabihii in kiisana laga feerdhiso halkiisaas ayuu ku nagaan jiray isaga oo maamulka iyo talada qoyska qayb libaax ka qaadanaya ugu dambaystana waxay ahaan jirtay markuu odaygu geeriyoodo isagoo inuu maamulka reerka oo idil ka dhaxlo si buuxdana uu ugu arrimiyo haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex noolayd bulshada aanu soo tilmaanay ayaa 4 da'ood oo ay dhashay 4 gabdhood isku xijisay sidaa darteedna ninkii ay u dhaxday iyo intii isaga xigtada u ahaydba arrintaas way ka murugoon jireen haweeneydii ayaa waxaa lagu xantay inay gabdhooley tahay ninkeediina waxaa dhagaha loogu shubay haddii aanu goor hore iska furin inay gablabin doonto ha yeeshee isaga oo aan wali furin ayay uurkii shanaad yeelatay waxay ogeyd in ula booca loogu tukubaayo sidaas awgeedna markay walacday ilaa 90-kii mar walba way ducaysan jirtay waagu markuu baryo iyo qoraxdu kolkay baalka dhigato labada cid gudoodoodba eebba ayay ka badan jirtay waxaa caloosheeda ku beermay inuu wiil uga dhigo
تلو محل لابتي ذكه ماي مركه هاره وحيكبر قيسي هدي عيد أنا ددقيسه إن لفوره وشنت إذا قبل عدنا لقول ضيريو مركه لبعضنا وحيكبر قيسي حتى هدي أنا لفورين نكو إنه كم يريو ده بدينا هوين إذا عصبي أي ويل القط عاديسه وبريك معلن كل كجيريو ده يذا يقبله هذا لحلكي سلسيتيو مركز الدحادنا وحي كعب سنة سئور كيدو هدي او قبر نقضو ان لقو يرسدو هبل ايو هبل كي اول بسيق اذا كو ديري تيري اي سعب تنتان اساقونا او كلكا ديري ديري هو ده انو قلادو مالين تي دنب ولي ايضا او انسيال كيدو قوين ايه فاشي قبت ودبها اقل كايه مدبا مركو لكتي dumarkii ka dhalin jireena uma ay soo degdegin cabaar bay ka dib dhaceen iyaga oo alaladka foosha dhab u maqlaaya ayay haddana ka sii isaga dhagaytirayeen waxay hoos isu lahaayeen maxay la qeylinaysaana kulli ma waxaan gabar ahayn baa laga soo hoos qaadaya ugu dambeystiina waxa iyaga oo wahsanaya aqalkii ay haweenoodu ku foolanaysay xaggiisa u dhaqaaqay dumarkii heeraha laba ka mid ah oo dhowrkii dooda horaba ka umulin jiray geed aan guriga ka fogeyna waxaa fadhiyay ninka ay ooridiisu foolanaysa iyo dhowr kale oo ay xigta ahaayeen halkaas ayayna isaga sheekaysanayeen iyaga oo maqlaaya gudaha aqalka waxa ka socda waxayse u ekaayeen rag aan dan ka lahayn haweeneyda xanuunka foosha la halgamaysa iyo qofka ay dhali doonto toona wax yar kadib rabbi intuu u fudeeyay ayuu kala keenay waxaa lagu gartay aladadkii aqalka ka soo baxayay oo si kadis ah u joogsaday waxaa karoo lagu gartay mashxarad xoog leh oo iyaga oo kor ugu dheereysanaya labadii ka umulisay ka soo yeertay sidii iyaga oo nimanka geedka fadhiya wax maqashinaya raggiina fariintii garte waxay ogaadeen reerka inuu wiil ku soo biiray haddii kale miyaa la mashxaradi lahaa kasbay iyaga oo aan ku tashan waxay u soo kaceen xaqi aqalka dhowr bil cis kadibna hortiisi ayay is soo tobeen iyaga oo sheekadoodii horena iska sii wata dabadeedna labadii umulaysay midood oo muluqi hadda dhashay gacanaha ku sida ayaa soo baxday oo ragii la dhaxtimid masawaawil caloosha ku kabcayo indho waaweyn fayoobi badanna ay ka muuqato hadaba aabaha dhalay dan ha u gelinay waxaad ila malaysaa xadigii ay la ekayd farxaddii maashaysay hooyadii gabdhoolayda lagu sheegay ee hadday ruux dhadiga dhali lahayd qarka u saarayd iyada iyo gabdhaheedaba in reerka laga saaro dabadeedna dhalaartii ay umushay dhalaartii kushan ahayd ayay u haystay wiilkii oo quruxdiisii ay si aada isu soo tartay waxay u sheegtay markii uu dhashay sidii xaddaafka ahayd ee iyadu ay ugu raysay iyo dhalashadiisii kadib raggii saygeeda ku diri jiray sidii ay candhuubta dib ugu laqeen nimankaa dumaashayaalkeeda iyada oo aan toos u magacaabayn asii dhurwaaya ku tilmaamaysa ayay wiilkii ugu haystay markaa dhalatood dhawaaqday dhadoodii dhaxan bay iga duushay dhirtaa ii wada magooshay dhulkaa ii wada iftiimay dhurwaayaa iga dareeray gabayga geeraarka jiiftada heesaha dhaqanka ee kuwa hawleed iyo kuwa cayaareed ba leh intuba waxay leeyihiin luqtu walba u gaara oo lagu gudbiyo iyo codad kala duwanoo lagu kala aqoonsado waa codad ay soomaalidii hore maansadeeda u kala samaysatay giddiina ku tilmaaman habdhac soo jiidasha leh oo ay dhegta u jeesho waxaana xusid mudan heesaha casriga ee muusiga loo tumo tan iyo markii ay hiddaheenna ku soo kordheen in loogu jecel yahay kolba heestii uu laxankeedu ku salaysan yahay heesa dhaqameedkii hore ee soomaalida sida aan ka hayo codsameeyaha caanka ah cabdikariin faarax qaale oo cabdikariin jiir lagu naanayso si kastaba ha ahaatee waxay heesta caruurtu leedahay cod dareen jiidad leh si kal iyo laaba cod loogu dhegtaago oo hooyada qaadaysa ay isku ilowdo qofkii sheeda ka maqlayaa uu ku raaxaysto canuga lagu maaweelinayaana uu ku xasilo waxaa haddaba ila habboonaatay inaan barnaamijkan idinku maqashiiyo codkii ay heestaasi lahaan jirtay ka hor intaan reer magaalku farafarayn iyada oo muusig loo yeelay intaan loo qaadin intaan qalabka warbaahinta laga sii dayn iyada oo midaheeda waxna lagu daray waxna laga tiray waxay tidhi sacdhiin iyo saanta geela haddii aqal lagu siyaabo si u wada muuqan mayso dhalmaanyo iyo naag dhabeela
أفكون بي درر تماني لقالي كو قاري ميسو هوي هوي يا إنا يو سعديني يا سهن تقيرا يا سهن تقيرا هوي يا دي يا غلقو سيابو غلقو سيابو يا دايسي ورمو قن مايسو رمو قن مايسو إنا يو دلماي يناك دويلا يناك دويلا إنا يو أفوهم بايدر ارتماني بايدر ارتماني dhegeystayaal kaasi wuxuu ahaa codkii aamina xasan warsame barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhuna maanta halka aynoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadanayo ku lamid ah hadduu eebaydmo aad ayuu mahadsan yahay qoraaga axmed faarax cali idaa jaaho aad maqlayseen barnaamijka dhaqanka iyo hidaha qayb kale oo ka mid ah halkaad kala socoteenna waa laanta afka soomaaliga ee v o a calaad